هايكو برافو صاحبك. xarunta labaad ee shirkadda Neeco smartphone oo ah shirkad ka shaqeysa cilad bixinta taleefannada caaqilka ayaa laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Shirkadda ayaa cilad bixinaysa dhammaan taleefannada caaqilka ee loo yaqaan smartphone ka noocyadooda kala duwan iyo taleefannada shirkadda Apple ee iPhone-ka. Qaybta labaad ee Neeco smartphone care ayaa laga hirgeliyay gudaha suuqa Xayaad, gaar ahaan xarunta taleefanka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyntii Maxamed Cumar Baakaay ayaa ka hadlay xarig jarka shirkadda Neeco. Welcome Neeco smartphone ee xarunta Xayaad ee taleh. Daafurka la yaabka leh taleefanka sameyntiisa ciladihiisa kala gedisan nooc walba oo taleefan yahay iPhone ilaa ay midka hooseeyo. Ku soo dhawaada Neeco smartphone taleh Xayaad Market Muqdisho. maamulaha da'da yar injineer Cabdirsaaq Ibraahin Ismaaciil ayaa xariga ka jaray smartphone care oo hoos timaada shirkadda Neeco ahna xarun lagu cilad bixiyo taleefannada. Okay, waxaan ku soo dhaweynaa qaybta Neeco smartphone qaybteeda Xayaad. Anigu maamulaha qaybta smartphone ayaan ku soo dhaweynayo. Qancinteena waa qancinteena. Okay, soo dhawaada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan macaamiishana sharafta leh waxaan ku soo dhaweynaynaa caaway xarunteena cusub ee Xayaad Market oo xariga ka jari doona hadii ila yiraahdo. Waxaa sharaf weyn inoo ah Neeco qaybta smartphone care in maxaa tiraahdaa ee dabooshay dhammaan baahiyihii dibadda ay u aadi jireen dadka in ay cilad bixiyaan taleefanadooda. Dhammaan way dhammaatay. Waxaa sharaf weyn inoo ah oo ku faraxsannahay dhalinyaro waddanka wax ku baratay in ay maanta baahidii inay dabooleen ayagoon waxna waddanka ka bixin. Aad ayaan ugu faraxsannahay kuna soo dhawaada xarunteena Xayaad Market taleh. dhammaan waxaa cilad bixinaa taleefannada smartphone-ka iPhone-iska iyo Samsung-yada dhammaan Android iyo iOS la isku dhaca. Marka waa mahadsantihiin ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa in xarun cusub ee Neeco inoo furtay laga bilaabo maanta. Ha ka walwalin taleefoonkaaga oo kaa jabay inaad dibadda u qaadid. Waxaa lagu samayn doonaa dalka gudihiisa. Waxaa dhinacayga taagan injineer Cabdisaaq loo tababaray inuu taleefanada ku haqabtiro kuna sameeyo. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Muqdisho iyo nabaaxigeeda, dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa xarunta cusub ee la furay, xariga laga jaray, kuna soo dhawaada gacan furan iyo qalbi furan. Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabelle TV. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. هذه جول، هذه اختيار، هذه جول. دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير، شيء كبير. السلسال kani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana gool kulaadka cayaartoyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami